madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dan ayaa xadhiga ka jira dhismaha bangiga cusub ee dowladda Puntland. Bangigan ayaa waxaa dhiseysa dowladda Puntland iyadoo hore u dhagax dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland 3 Maarso 2020, waxaana lagu fuliyey dhismaha xarunta kharashaadka ee lagu baaqamiyo dakhliga dowladda Puntland. Waxaanu madaxweynuhu ka warbixiyey siyaabaha uu shaqayn doono bangigani. Waxaanu yidhi golaha wasiirada xubnaha ka jooga golaha baarlamaanka, madaxda bangiga Puntland, saraakiisha, ganacsatada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha dhammaantiina, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa inaan dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan aan uga diro halka hambalyada 1 Agoosto oo 23 guuradii aasaaskii Puntland ay maanta ku beegan tahay. Inkastoo aan rajayn doono insha allah in xafladda rasmiga ah ay dhici doonto caawa, waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan halka aan ku dhawaaqo in bangigii dowladda Puntland uu si rasmi ah dhismihiisii cusub ugu soo guuray uu furanyahay. Wax badan baa halka la sheegay. Waxaan rabaa runtii in aan uga hambalyeeyo mas-uuliyiinta bangiga iyo shirkadii dhistay dhismaan Albash sida ay ugu guulaysteen himiladii ahayd in la helo bangi casri ah oo ay Puntland leedahay. Dabcan Puntland bangigeedu 2 adeeg buu qabtaa. Adeeg waa bangiga waa hay-adda u qaabilsan lacagta iyo la socodkeeda iyo hay-adaha ka shaqeeya lacagta ee gaarka loo leeyahay ee bangiyadu oo dhan ka hagta dhinaca siyaasadaha iyo shuruucda oo loogu talagalay inuu bangiga noqdo bangiga state-ku u lahaa oo wax kasta oo state-ka dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha iyo ganacsiga ka socda iyo dhinaca maaliyadda isagu uu hagideeda iyo mas-uuliyaddeeda yeelan doono. Shaqada kalena waxa weeye inuu qabto inuu ahaado halka ay kusoo xareynayso dhammaan dakhliga dowladda meel kasta ha ka yimaado, ama canshuur ha ka yimaado, ama deeq ha ku yimaado, ama meel kale ha ka yimaado. Siyaasadda dowladda oo bishan oo 1 ah waxay dowladdu ku dhawaaqday inay nidaamkii ay fulin doonto, nidaamka la yidhaahdo accountka clear, single treasury account. Kaas ayaa sharci ahaan u masaamaxaya in hay-adaha dowladda oo dhan dakhliga soo galo uu soo maro khasnadda dowladda oo ay ku taalo bangiga, oo mas-uulna uu ka yahay xisaabiyaha guud iyo wasaaradda maaliyadda. 23 sano aan jirsanay, waxaan aasaasanay dowlad, waxaan rabnaa sida adduunku u nool yahay inaan u noolaano. Haddaynan hay-adaha aasaasiga u ah dowladnimada aynan dhisin, waxaan ahaanaynaa dad ehelo meel wada degan oo maalinna biyaha isku laaya, maalinna baadka isku laaya, maalinna maxaa ii fiiris isku laaya. Waxaan ugu gudbi karnaa waxa weeye in nidaamka dowladda aan adkeyno. Nidaamka dowladda in la adkeeyo waxaa ugu horreeya in hay-adaha dowladda la dhiso. Hay-adaha dowladda marka maamul ahaan iyo sharci ahaan 23 sano ka hor loo dhisay, waxaa la rabaa inay helaan awoodaha qaanuuniga ay u baahan yihiin iyo kaabayaasha ay u baahan yihiin inay ku shaqeeyaan, oo ay ugu horreyso inay helaan goobo ku habboon inay shaqadooda ku gudbutaan. Waxaan rabaa inaan xuso 2 sano u dambeeyey waxa ay dowladdu sida tooska u maalgelisay oo ugu horreeyo bangigan oo ku xigo dhismaha madaxweyne ku xigan gurigiisa, oo ay ku xigto lacago 2 milyan ay ku baxday madaxtooyada oo dhan oo dib habeyn lagu sameeyey, oo loo dhisay howlal waaweyn, goobo dadka lagu maaragtay ee lagu qaabilo, iyo casriyeyn dhinaca security-ga iyo dhismayaasha ciidamada madaxtooyada oo dhan, oo aan rajaynayna inay dadku booqan doonaan. Intaasba waxaa loo dhisay inay gundhig u noqoto. Waxaa la dhisay maxkamado, waxaa la dhisay saldhigyo. Intaas waxa weeye lacagaha tooska dowladdu ay u bixisay. Waxaa hareer socday
dhismayaal ay dawladdu hay'aduhu naga caawiyeen waxaa socda wasaaradda qorsheynta waxaa socda la dhisayaa xarunta garsoorka Puntland oo bishan gudaheeda bilaaban doonta waxaa socda wasaaraddii waxbarashada iyadan oo kamboonkeed u socdo qaybna dhismayaan qaybna ay dhismi doonaan waxaa maanta la saxiixi doonaa $7 million oo dawladda Puntland ay bixinayso dayactir lagu sameyn doono jidadka Puntland waxaa intaa dheer ma aha inay Puntland dawladdeedu wax fulinayso waxay haddana rabtaa inay qandaraasada siiso hay-ada shirkadaha wadaniga ee dalka ka jira waxaa la rabaa shirkadaha in ay ku dhiiradaan in ay dadka u shaqeeyaan waagi hore markii la yiraahdo dawladda quotation usoo gudbiso hadday 100 kun ahayd 200 bay ka dhigi jireen ilaa waxay ka baqaa inayna helin hadda systemki waan bedelnay waxaan rabnaa waxa saxda inay soo gudbiyaan annagana inaga helaan oo noo fududaato waan uga mahadcelinayaa albaash maaha masruucan keliya kay dhistay guriga madaxweyne ku-xigeen ka dhistay qaybta dakhliga wasaaradda maaliyadda hadda gacanta ku haystaa buundada qayaa samay gacanta ku haysa shirkado kala qaadan doona bangiga gaalkacyo kuwa kaleetana mashaariic kaleeto oo badan ayay si kala duduwan u qaateen ugu oo ah shaqooyinka laga qabtay madaxtooyada iyo wasaaradaha qaybtood waxaan u baahannahay dhaqaaluhu inuu kobco shirkadaha gaarka loo leeyahayna ay kobcaan bangiyada dawladdana waxaan rajaynaynaa bangiga dawladda iyo bangiyada gaarka loo leeyahay kulligood inay kacaan kaabayaasha dhaqaalaha waxa ugu muhiimsan kaabayaasha maaliyadda financial institution waxaan rajaynaynaa inay bangiyadu ay noqdaan bangiyo ama gaarha loo lahaado ama kan dawladdu ahaadee bangiyo shuruucna ku shaqeeya ammaanana ku shaqeeya layskuna hadlayn karo haddaan waqtiyada ka mid ah duruufo adag soo marnay macnaheedu maaha weligeen inaan duruuf adag isaga jirayno bini aadamku mar walba wuxuu socdaa inuu meeshuu joogo uu ka tallaafado hore u dhaqaaqo shalay shalay bay ahayd maanta waa maanta waxaan tiigsanaynaa waa biri waxaan rabnaa sida ummadaha u nooshahay inaan u noolaano haddii shalay duruufaha qaybtood wixii aan rabnay aan qabsan weyno maanta waxbaan qabsan karnaa birina wax ka wanaagsan baan qabsanaynaa saas weeye ummaddu say isugu xiran tahay wixii shalay dhacayna ma wada xumayn oo duruufaha keenay waxa maanta joogana ma wada wanaagsana oo dee tigsigiiba haray horaa loo socda noloshoo dhanna waa silsiladaa isku xiran dawladda iyo hay-adaheedana waxaa la rabaa iyo shacabkeeda inay saa u wada shaqeeyaan haddaan hay-adaha dawladdu wada shaqeyn mas-uul keliya wax ma qaban karo bangi baan gaarkiis u shaqeyn karin hadduu maaliyadda la shaqeynayn hadday madaxtooyada la shaqeynayn hadday wasaaradaha kale la shaqeynayn hadday bulshada la shaqeynayn marka waxaan u baahannahay inaan maskaxdeenna u furno maadaama 23 sano aan jirnay waxa aan ka shaqeynayna ay tahay dawlad soomaaliyeed oo degan inaan ka shaqeyno tan aan joognaan ka bilaabayna wax badan baa nalaga baranayaa meelaha kaleetana waxaan rajaynayaa sidaa ay si ka qurux badan inay noqon doonaan waxaan rabnaa inaan maalin tiigsanno dalkan oo degan oo xasilan oo si nabad u nool oo qofna uusan shakiin waxaad maqlaysaa dawladdii waa laga shakiyey saldhigii waa laga shakiyey maaliyaddii waa laga shakinayaa dad wada kala shakisan siday u noolaan doonaan anumaba garan karo runtii aada bay u adag tahay dadku inuu is-aaminaa la rabaa madaxdu inay madaxdooda aamintaa la rabaa mas-uuliyiintu inay is-aaminaa la rabaa hay-adaha marka la leeyahay waa iskor joogtaynayaan macnaheedu maaha inay maaragtay is-ciqaabayaan qof walba waxa la rabaa shaqadiisa inuu haysto ninka bangiga ka shaqeynaya waxa la rabaa si xorriyad iyo oo sharci ah inuu ku shaqeeyo waana isleeyahay wax la qaban kara inay tahay maxaa yeelay adduunkuba waa qabsadaa annagu dadkan ka duwanna waxaan hubaa markii kalsoonidaas la abuuray oo nin walba shaqadiisa uu qabsaday idinkaa markhaanti iga kacaaya shaqaalaha hadda jira iyo ciidanka hadda jira hadday ka qurux badan yihiin oo ka rajo badan yihiin oo ka niyad degan yihiin markii ay wax boobi jireen waxaa la boobi jiraa adama garanaa meel ka tabaada laakiin waagi hore waxbaa la boobahay baa lalahaa waxna dadku ma haysaa laakiin hadda dadku nolol degan bay haystaa nin walba mushahar ku filan buu haystaa intay rabtaa hawl ekaato rajona waa qabaa inay sii wanaagsanaanayo dalku haddii dhaqaaluhu kobco oo canshuuruhu kobcaan dabcan nolosha markay adkaato mushaharooyinkuna way kordhi doonaan haddii ilaahay mushaharooyinkii ciidamada la kordhiyey
كو شقالها اللي كردنا يا وحا صورنا وحي كل سنة هاي إن عصورتو إكردو هل مدبان أبا لنقاذي نادتك رير بنتلان عصورتا هدي الله بحيو وحي دح قلي وحي قلي دون تاب بلشدة العقدة هدى أن لا يجددك على قد يعترى يا وحي هردعو تهاي مالين رويد جان عصفتها الله شرني تجابو أي وحي يرادين بقول كي وشنت باي وحي أهي إني بحيان سلستكس وحي يرادين إني مسجد ما بحنا بوينت وان مغاية تهدى انت اللي بدو أيان سيرو بنت وان فأنت سيلس كي تبي 20% كم يعني سالس كي لو قلت لك 1% واك يرتا 20% 1% بام بخينا دا وني تجابين انا بدي انا انا وايا لي نتجابي هدا وخي ان او ديبته واخ كو بخينو دنكرو ميد كلا كو درا كو سي درا ايدينكا ماركا نولوشا او دن اني اسبدشل رو مخا ييله دلكان ميشا هورمركيس او كليت واخ وي دولد اوودي واخ كو قبات ملي هيئدو وخي بحثان بينكا هي قانا ay bixiyaan wash iyo maxay ahayd ya UNICEF bixin jirtay waxaasi bixiyaan iyo seminaro waa loo baahan yahay laakiin dawladdu kuma dhisi karo dawladdu waxa la rabaa inaan dakhligeena ku dhisno waxaasna waxa laga yaabaa inay wuxuun ka baan laakiin aasaaska la rabo in dalkan lagu dhiso waa dadka dhaqaaliisa hadaan dawlad dhisin weliba waxaan rabaa inaan ganacsatada la hadlo haddaan dowladnimo la dhisin hantidaan faraha badan oo dhisaysaan khasaare noqonaysa maxaa yeelay hanti fara badan oo la dhisay oo aan jidad lahayn oo ciidan lahayn oo traffic lahayn oo dadku wax kale hagaajin lahayn oo dhaqaaluhu damaanad lahayn oo dadku xataa aysan meel ay si xurriyada ay u kharash gareeyaan noloshooda aysan lahayn way adag tahay marka waxaan u baahanahay inaan amaan ka wada shaqeyno dowladnimada ka wada shaqeyno hay'adaha dowladda in la dhisaa waxaa ku jirta nolosheena waxaan runtii si gaar ugu mahadcelinayaa anoon kala reebeen madaxda bangiga laakiin waxaan rabaa si gaar inaan ugu mahadceliyo maxamed faarax oo ah agaasimaha fulinta oo runtii shaqadan inay fusho iyo curunteedaba qayb ka ahaa waxa weeye in runta la sheegaa la rabaa curunteedana qayb buu ka ahaa fulinteedana siday ahayd bay u fulshay waxaan si gaar a igadana ugu mahadnaqayaa inta kale oo la shaqaysa marka la reebayo isaga un baan ka xusayaa iyo shirkadda albaash oo iyadana runtii markii naqshadahan la fiirinayay mar walba ku dadaalaysay sida ugu quruxda badan oo iyadu ruuxadeeda ay ku darsanaysay inay wanaag iyo bilicda dalka qayb ka qaadato shirkadaha gaarka loo leeyahay wax magaca unbaa ah private sector waxaa leedihiin waa wixii bulshada wax gaaro aad gaar u leedahay bal qofku inta uu ka cuno unbuu leeyahay soo ma sidaadaba gaarka la sheegayo qof kasta bal waxaa laga yaabaa inay ka cunto yar yihiinba kuwa kaleeto banaanka taagan ya oo dad bresherka iyo balaayada haysata boqolaal xanuun ay qabaan dadka ganacsiga ka shaqeeya ya marka hantidi haddaa maqashid waa hanti bulshada ka wada dhexayso ama gaar ha lahaato ama dowlada ha lahaato waa laga wada manaafacaadsanaya haddii hotel la dhiso haddii meel wanaagsan la dhiso dadkao dhan baa ku manaafacaadsanaya marka waxaan u baahannahay inaan dalkeenna aamino qodobka ugu muhiimsan waxa waaye dalka in la aamino dalka in la aaminona waxaa saldhig u ah in la maal gashto hadday dowlad tahay iyo hadday shacab tahayba waxaan qirayaa dhaqaale aada u fara badan oo dadkani ay leeyihiin oo qayb ka mid a canshuuraha ah weli inay dibadda u baxdo laakiin waxaan ku dadaalay in wax badan ay yaraato oo gudaha gasho lacag badan oo duuduubanna lagama helo laakiin lacagtana soo gasha way qaybsantaa dalkay gashaa aagi hore waxaa la heli jiray xoogaa duuduuban oo banaanka lala aadi karo hadda intaana lagama helo laakiin mid fara badan oo qaybsan oo dhulka gashaa halja taas weyatan dhaqaalaha kubisa waxaan u baahannahay marka dadka maalin dhoweedna aada loo sheegayo caruurahooda dibadaha geynayo kharashka faraha badan dibadda uga baxo dalka dib ugu soo celiya laakiin facility-ga ay dibadda ku haystaan oo hadday tahay tacliin iyo hadday tahay nolol kaleeto in halka lagu helo dadka dhaqaalaha leh markay dalka joogaan ayaa dalku dhismaa afrika dalalka dhismay waxaa la yidhahdaa waa dalalka dadkooda ay dhaqaalihiisa gudihiisa geliyeen dalalka ugu hantida badan afrika oo laakiin aan dadkiisa gudaha gelina ay yurub iyo maraykanka dhiseen waa dalalka ugu foosha xun oo ugu fakhrisan marka waxaan rabnaa dhaqaalaheena inaan gudaha gelinno dalkeenna aamino
dadkuna ay runtii si xasiloon inay u degaan. Dadka Soomaaliyeed hal shay baan kala dardaarmayaa, qof kasta markuu sistemka dowladda soo galo ama uu dibadaha ka yimaada gudaha yimaade wuxuu rabaa hal mar baahiyihiisa dhan inuu daboolo. Wuxuu rabaa hal maalin iyo hal bil in guri uu dhisto, gaari gato, waxaas adduunka wax ka dhacmaa. Haddaad rabto inaad noolaatid, waqti dheer ku talagal, gradually ah ya, markaas waxa waa qabsan kartaa. Bangiyadu xataa wax kugu dhisi karaan, tartiib baa laga qaada, laakiin hal mar dad raba. Hadda haddaan qof magacaaba maalinta loo imaanaya, gaariyaan raba, guriyaan raba, war waxaa adiga halkee laga keenaya, salena waxaa qaatiyaan kaaga tagnaay magaco. Suuragal maaha waxaas. Caqligeenna aan dib u bedelno, caqli caadi ah oo dadka siday u fakaraan aan ku noolaano. Qof kasta hadda waaba la yaabanahay, qof kasta gaari waraba inuu ku socdo. Meel la dhigana male, jidadna male, baarkinna male dhulka. Cajaa'ib kaloo jira. Ya, hal meel oo baarkina male magaalada kulli waa la wada dhistay. Haddaad tiraahdo meeshaan baarkin u dhaaf, waa la dagaalamaya. Marka inkastoo waxaas inaan maanta ka sheekeeyay inuu farxad iyo furitaan ay ahayd, laakiin hadalka ay la tegay aad ba u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa bangigan in uu functionality-giisii si xorriyada oo fuula u adeegsado. Waxaan rajaynaynaa hay-adaha kabi doona oo hay-adda procurement-ga iyo auditka iyo hay-adda shaqaalaha oo iyaguna ah hay-adaha maskaxda aan ku hayno inay si wanaagsan iyana ay functional u noqdaan, inay dhowaan iyaguna hirgeli doonaan, iyo xisaabiyaha guud awooddiisa uu yeelan doono. Hay-adaha maaliyadda haddaan dhisanno caalamka iyo dad caalamka horta wax aamina kuwa hay-adaha maa, hay-aduhu meelaan aaminahayna jecelyihin, horta inaad wax fahamtaan waa. Hay-aduhu waxay jecel yihiin burburka meesha ku jira, maxaa yeele waa meelay wax ku kala bahalkeyn karaan. Laakiin dadka la rabo inay aaminaan waa dad ganacsatada ah. Dadka ganacsatadan haddayn kaa arag sharci iyo nidaam iyo lacagtooda inay badbaadaysa ma ku imaanayaan. Marka hadda kuwa waxaa jira marka meelaha dagaal ka dhaca kii loogu talagalay soo maa. Hay-ada saa ku shaqeeyaa jira. Maalinta aad hagaagtid waaba kaa tegayaanba. Waxa aan rabno inaan annaga kalsoonidooda kasbanno waxa waa dadka la rabo maalgashiga inay sameeyaan. Dadka maalgashiga raba inay sameeyaanna waxay rabaan nidaam maaliyadeed oo la garan karo, transparency ah. Hadduusan kaas u muuqan, waxba ku darsan waayaan dalkaas. Iyo dhinaca sharciga, dhinaca maxkamadaha iyo arrimaha la xiriira. Infrastructure-ka kaleeto iyagaaba diyaar waa inay sameeyaan. Marka aad baa u mahadsan tihiin runtii tallaabo ku dayasho mudan weeye. Waxaan rajaynayaa dhismaha kan iyo dhismaha cusub ee wasaaradda maaliyadda ee dhismi doono oo loogu talagalay qeybka dakhliga, marka ay labadooda dhismaan oo dadka ka shaqeynaya meelo degan oo ay ku shaqeeyaan, waxaan aad ugu rajo weynahay in nidaamka maaliyadeed ee aan leenahay iyo bangiyada gaarka leh loo leeyahay halka ka wada furmay, bisha shanteeda waxaa dalka ka furmi doona shir sida laygu soo wargeliyey bangiyada Islaamiga ah. Kelmadda ku habboon markaasaan ka oran doonaa oo magaalada ka furmi doona iyada naftirkeeda waa sign fiican inay bangiyada Islaamiga ee Soomaaliya oo dhan shirkooda uu garowga ka furmi doono. Waxaan rabnaa inay noqoto xarunta siyaasadda iyo dhaqaalaha ee Soomaaliya. Waxaa la rabaa gacan inaad ka geysataan. Reer Garowe si gaar ah ayaana fariin ugu farayaayo dhulkan dadka kama leediyana wada qabsateen. Dadka dhulka dib ugu soo celiya, qiimahana jabiye. Haddaa la rabtaa in lala soo dego, taasna dhibaato kale taa ka taagan. Dhulalkii oo dhan baa la iska boobay. Ciladaasna waxaa la rabaa in laga baxo. Haddii kale meel la dega lama helayo. Shirkado waaweyn baa rabaa dalka inay soo degaan. waxaa la rabaa in laga tashado iyadana siday u soo degi lahaayeen. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ikraan Axmed Cali, warkeyftiin Soomaali TV.